بل جينا عقو مرايا وعامل سنة هاي قف البوس وماليات وكلا قرن هاي رونتي بنتا كلا قرن هاي قبيالد يا قرن مدى كلا قرن هاي حمانتي وناك كلا قرن هاي مستقبل كي هوري والله صور دافي وحماية مستقبل كفوك كلا قرن هاي شرف يا شرف الآن inu og yahay dalkiisu inuu ku socdo dariiq sax ah inta aan wali fahminna waxaan leeyahay ilaahay indhahooda ha soo hadeeyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyro oo ku sugan magaalada Qartum ee waddanka Suudaan ayaa xarunta wasaaradda Gaashaan dhiga waxa uu kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha waddanka Suudaan Umar Xasan Al-Bashir kulan koy goobjoog ka ayay masuuliyiin ka wada tirsan dawladda Soomaaliya iyo dawladda Suudaan ayaa waxa ay wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga walaaltinimo ee ka dhaxeeya labada wadan xal u helidda arrimaha South Sudan iyo horumarinta dhaqaalaha geeska Afrika Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyro oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda Gaashaan dhiga waddanka Suudaan markii uu soo hadlay kulankii uu la qaatay madaxweynaha waddankan ayaa sheegay in dawladda Suudaan iyo Soomaaliya uu ka dhaxeeyo xiriir soo jireen ah isla markaana ay ka wada shaqeyn doonaan sidii geeska Afrika u gaari lahaa horumar dhaqaale iyo mid amni. Thank you very much. I just had a very productive meeting with His Excellency the President, the Somali delegation and myself. We're very pleased to have attended the South Sudan peace talks led by the President of Sudan, President Omar al-Bashir. The president has done exceptionally good work and I congratulate him and the Sudanese people for the tremendous courage they've shown to bring about peace and stability in South Sudan. The agreement we've signed, or rather they have signed, witnessed by President Omar and all other leaders in the region, is a testimony to what we call African solutions to African problems. And we're very, very grateful that the president has taken a leadership role. And the world has now seen that solutions are best found within the region and those who understand the contextual challenges we face in our region. Otherwise, we have had a long and productive discussion on forging a strong relationship between Somalia and Sudan. There are roughly 7,000 Somali students going to different universities in South Sudan. There are thousands who have already graduated, contributing in rebuilding Somalia. And the President and I discussed how we can strengthen our relationship and work together on a long-term solution to help Somalia to recover itself. So we've discussed on how we can work on security, on economic growth and development, on investment, and how to strengthen the cooperation in the region and how Somalia can play a critical role based on our experience and our potential in terms of resources. So it was a very, very productive meeting, very productive visit, and I'm very grateful for the warm hospitality. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyro oo booqasho 3 maalin ku jooga dalkani Suudaan ayaa kulan la qaatay boqolaal ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani. Xafladda Ra'iisul Wasaaraha kula hadlay ardayda ayaa waxaa goobjoog ka ah Wasiirka Dowladaha Arrimaha Dibadda, Safiirka Soomaaliya oo fadhiya Koonfurta Suudaan iyo Madaxda Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Ra'iisul Wasaaraha oo ardayda u jeeday khudbad naacay badan taabanaysay ayaa waxa uu u sheekay xaalada dalka uu marayo iyo qoonyada Soomaaliyeed waxyaabaha lagu baahan yahay sababtoo ah dalkii idinku idin baahan yahay idinka madaxda mustaqbalka idinka dhalinyarada dalka uu soo koraysa waa run hadii aanan dhaqankeena wax ka bedelin kulligeen waxaan ku sugnaanaynaa sida aan ku sugnayn ku dhawaad 30 sano macneedu waxay tahay qof walba oo idinka idin ka mid ah iyo kulligeen inteena waaweyn
وحنا صارن مسؤولية داسو أه سدل كأن أنا أبد بعدينه سيانة يكو إذن كأدشان جامعة أسوء أدين هلكن ويجا جامعة لوسوء أدين وأنا عندنا مستقبل كدوان مت كان يجدين كو أو صبرنا شلتو فعنو شاقي ولا عليه نسار السودان إنياد ودي بيرتاي إن ودن للدمي إنياد ودي بضنتاي إن دي بلودسو إن لدسو إن يكسي دي بضنتاي إن الدنيا دي لغو قنعيو إن أدسو ديار قرون إن أدسنا لك كلا رجل زارها يا بغلال كي أرضي وشيغي إن وحياباه يهل كان كبرتان إن يدلكا كل سان ويسان نقون مدلكا لغو دميو marka waxaan idin karabaa waxbarashadiina aniga runtii aad u bogaadinaya ardayda tirada badan oo halkan wax ka barata waxaan rabaa inay waxbarashadiina noqoto mid mustaqbalka wax ka bedesha dalkeena sida maanta u yahay waxaan rabaa inay waxbarashadiina noqoto mid wax lagu dhiso aanay noqon mid wax lagu dumiyo waxaan rabnaa inay waxbarashadiina noqoto mid nabadeed taana noqon mid colaadeed way leen sharqana salaanna hortana markii la saaray usaatumay sidana u dhanahay Soomaaliya sharqa Ra'iisul Wasaare Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyro oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Suudaan ayaa maanta booqday xarumaha Jaamacadda Afriiq ee magaalada Khartoum taasoo ay dhigtaan 1700 arday Soomaali ah isla markaana ay ka soo baxeen mas'uuliyiin badan oo xil kala duwan ka haya dawladda Soomaaliya Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika maamulkeeda ayaa Ra'iisul Wasaare Xukuumadda Soomaaliya ay weheliyaan wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda Xildhibaan Cabdiqaadir Carab oo Ibrahim iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan waxay warbixin ka siiyeen hanaanka waxbarashada jaamacadda iyagoo xusay in ardayda Soomaalida yihiin kuwa faham wanaagsan oo ay ka go'anta horumarinta waxbarashadooda Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo ku guda jira kormeerkiisa qaybaha Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ayaa la kulmay arday Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya warshad ay leedahay jaamacadda oo soo saarta cuntooyin kala duwan iyo cabitaano taasoo farxad gelisay Ra'iisul Wasaaraha iyo mas'uuliyiinta la socday farsamada iyo cilmiga ay dalka kula soo noqonayaan ardayda kuna bogaadiyay inay si horumariyaan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Afriiq la hadlay ayaa kula dadaarmay inay noqdaan kuwo wanaag iyo qadarin ku matala qaranka Soomaaliyeed isagoo u mahadceliyay Jaamacadda Afriiq iyo dawladda Suudaan oo waxbarasho siisay arday badan oo Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan iraado Kamaal iyo jaamacadda iyo shacabka Suudaan iyo madaxdooda waxaan ugu mahadcelinayaa in kumanaan arday ah oo Soomaaliyeed ay wax soo bareen markii adduunyada kale oo dhan ay aamintay Soomaaliya rajadeeda inay dhamaatay oo aanay xataa macno ku dhisnayn in wax la baro